محدين واحد كور انت ان داوع عاوا لوجيستي ان سمفل بلال بلشاوي ابو وما شنت هاي ورالكي عبد القادر علي محمود انه بلشاوي دتكو يقانين من دميره اسكا مديس اوغرغار اها سوشياليست اها مركا دابعي سدو سيده امد اوغل هايا نما اهانو وحالديسا الحمد لله الها ويسري قدر الله نقد دعدي حالديسا بقولكي وبقول واي دمدافنا الله ودي ورالكي واغرتي ان سيده واخ اسو غارين hay qad sare wajiga wax ka gaareen oo deenka dhinkiisa hal xabada kale xabaday wax weyn ma aheyn waxna ma isdiin xaaladiisana okay way alxamdulillaah way ila saddex xabada lagu gamay laakiin alxamdulillaah ilaaha u yeeshay ducada umada Soomaaliyeed iyo hooyadiis ayuu ku badbaaday waalid dibadafna Allah u dhigo walaalkay en waa gartay xilliga dhaawac loo geysanay xaqoo ku sugnaa seesa dhaawac lagu geystay ma midiibisa xabad eriga maqaayad ku taalo ku sugnaa marka dhalinyaradiisi asxaabtiisi iyo bulshadiisi oo la joogo waqti la qaadanayay meeshaasa loogu imaaday marka ilaahay weyser walaalkay n waxay ka hor waxaan nagu maqaala ah in qaybta saalada qalinka loo gudbinayay marka hadda waxaa ku sugaya xaaladiisa xilligan wax weyn ma ahayn bo waa markii waa laga soo saaray dakhtarkiisoo daaqajilayo bulshadiisi ummadiisi fumirkiisi ayaa isbitaalka imaadeen waa u duceeyeen haddana xaaladiisa okay waa dakhtarkiisana qaadilayo alxamdulillah waa waxaa dhisayna waa dib iyo waaye alxamdulillah hadda qaybta saalada ma ku jiraa mise qaybta bukaanjiifka caadiga bukaanjiifka caadiga hadda ku jiraa xaaladiisa maasha allah waaye aad uma sitaa shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 124 gees kadibna raac tilmaamaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 124 gees kadibna raac tilmaamaha.